السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا صارنا هاي فحم بضمان و كايا تانا الريفة وبيجي يا وحكو صدر صومي ان ماشا كورنطة لقد اليوم وبيع لقو كايديو ايا روبكي كسو فكادين انت يبقية كابتين مجا ايريا دان ولامي وكا سلامي malindi allah ma dhaxdeeda doomaha salaara ayaa dadku la socdaan ee safta jacket baa la wada xiran yahay iyaga lagu adeeganaya wax ma jiro waxaan adarkaysan waa biyo roob ma aan biyo oo ma aan ilaahay nagu salaamadii yana dad badan baa ku dhintay laakiin ilaahay waxa ka barteenaa hadda dawladda farii serious bay u qaadatay safta jacket in la xirto yadaamka lagu kaydinayo korontada ayaa buu dhaafay biyo soo jabsaday kuwa biyaha korontada ka dhashada hadda wayna kaasa halkaana biyaha qaribay for magmuri kanadana dabba qaribo looga qaxaya dadkii reer baadiyaha ay oo dhan way soo oo meelahan deganaayo oo dhan way xaraareen xoolahoodii waxay la tageen wax guryo xaafado badan bay biyuhu galeen oo biyuhu fadhiyaan bil bay qaadanaysaa baa lagu leeyahay biyo ilaa hadda way socdaan wakuwa laamiga way qarayaan la mari lahaa xaggaasay u gudbayaan dhul malaa boqolaal kumaakuna kara biyuhu qarqiya oo wixii beero ka bixi lahaa iyo wixii ka bixiyaan oo dhan ay qarimeen soomaaliya waa biyo wabiyadu sidaan waa u fatihi jireen laakiin ta biyo intaan u badan soomaaliya maqan beledweyne moogeen meel kale lagu arka yuu wali waa socdaan halkaas halkaasay gawaa wadadu laamig intaan biyo qariyay intaas halkaasaa banaan basas ku taagan yihiin gaariga kale xaggaa looga yimid qaraana qaadaya marka adduunka meel walba waxaa ka jira fataahada iyo alxamdulilaahi dadku waa iskala qabsadeen waxba dhib uma arkaan shalay doontana ku soo gudbay maanta doontanaan kusii gudbayaa markaa soo noqday waa la iskala qabsaday wax dhib ah ma lahan waa normal qawaayida adduunka meelaan dhib ka jirin ma jiro magaaladii for magmurion waagii hore deganaa jiray ba hadda waa laga qaxayaa dab baa looga qaxayaa newskan ka arkay waaba laga qaxayba marka adduun meel walba natural disaster miyaa la yidhaahdaa baa ka jiro allah nagu salaamadiya alaasaa araxmaane ducadaadun baa layska aqristaa markaagun baad dhimanaysaa mar labaad ma dhimanaysa makuwa masaskii xagga dadka u qaaday iyo gawaarida yareerayda xagga dadka u qaadaysay alaabtii guriga kore korontada iyo nalalkii iyo wixii baan horay u soo gato bukasyadan iyo baalka ka buuxa mara waxadihii baa ka buuxo waxaan bokis alaab waayaradii qoriga kore qaybta kore korontada laga gelinaya iyo mara waxadihii iyo nalalkii iyo wixii oo idil baan ku soo galay marka horaan baa uga soo faa'iidaystay safarkii mombasa abaayada inaan lacagta usoo qaadaan beerta ugu aaday iyo daabshiil uga soo qaadaan u aaday ana electricgayga baaban hore malindi uga soo adeegta wiil driver oo wanaagsan baa soo helayo ii joogsadayo allah driverka ilaa mombasa ilaa halkaan ku keenayo wuxuu kaa qaadanayaa $40 allah meesha wallahi dollarku meeshan uu qiimo ku leeyahay maasha allah tabaaraka marka warwaahid assalaamu alaykum
ورحمة الله وبركاته هذا نمت ناسي اللي جرى حي جوارد كلوكو أنا بصصتي جوارد وتك تاجي ما جرت عشان كان يلا يرادة وحكست الدولة بكتشرت أمني وحيربانو كلام عن قضينا أمني بيايستا.